galab wanaagsan barnaamijka galabta ama caawa waxaa marti iigu ah brofesor xasan cabdi kaynaan oo ah aqoonyaha soomaaliyeed ee wax badan gobolka ka faallooda meelo kale ee waxyaalo badan ka hadla. Marka ugu horreysa brofesor ku soo dhow barnaamijka, brofesor xasan cabdi kaynaan waa kuma, xagee ku dhashay, xagee ku barbaaray, bal iskaaga bar intayada aan ku aqoon sida ugu badan. Xasan cabdi kaynaan iyo taariikhdiisu waa lix qarni iyo dheeraad. Waxaan ku dhashay magaalo Doolow la yiraaho oo xuduudda dhexda saddexda dowladada Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Waqtigii daakhiliyadii runtii jiilkayga waa jiil wuxuu ku jiraa jiilada nasiib u yeeshay inay markhaati ka noqdaan siyaasadihii Soomaaliya laga soo bilaabo waqtigii daakhiliyadda ilaa midowgii ilaa iyo xukunkii military ilaa iyo burburkii ilaa iyo maanta la joogo. Marka sida dadka Soomaalida u badan yihiin, dugsiga qur-aanka baan kusoo bilaabay, magaalada Baydhabo ayaan ka bilaabay waxbarasho. Igu horreysay dugsiga qur-aanka igu horreeyay macalin Muuse la yiraahdo, Allahu naxariiste, oo runtii aan aaminsanahay saameynta uu igu lahaa inay ilaa iyo hadda ka weyn tahay saameymihii ay igu lahaayeen macalimiintii kala duwanaa ee soo maray. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Kadib waxbarashadii hoose markaan dhamaysanay iyo dhexe, ana waxaan ka mid ahaa kooxdii ugu horreysay ee xukunka militariga markuu dhashay tababar macalimiin dugsiyada hoose ah loo tababaray. Waqtigaa waddanku 8 gobol buu ahaa. Marka waxaa la soo xulay intii markaas barnaamijkii imtixaanadii sanawiga ahaa gobol walba intii ugu sarreysay. Markii meesha la isu keenayna runtii Soomaaliya dhan baa isugu timid. Marka xaggan dee raggii aan ku saaxiibnay, anigu aan aad u wada joognay, oo waxaa ka mid ah reer Puntland ninka la yiraahdo Daahir Male Jibriil, oo ilaa iyo dee duruufuhu ay meel kale ilaa iyo habeenkuu tegayay oo jabhada noqonay, runtii aanu qol wada deganayn, hal qol baanu wada deganayn. Marka kadib tababarkii waxaan nimid 7-meeyadii horaantee la foolo ayaan ka galnay. Waxaan ahay dadkii ugu horreeyay BB-da, kooxo kale ayaa naga dambeeyay, laakiin runtii kooxda waxay ahaayeen koox xul gaar ah markii la eego. Aniga iyo Daahir Mire, markii kooxdanadii inay macalimiin dalka ka noqdaan loo kala qaybiyey, waxaa nalagu reebay kulliyadda waxbarashada la foole, oo ay labadanadaba waxaanu ciyaari jiray basketballka. Marka si tiimkii jaamacadda ee basketballka aanu uga tirsanaanaana lagu reebay. Marka dhinacaana way ka jirtaa runtii ciyaarahan waxaa ahaa iyo tababare kubadda koleyga ah. Markii tiimkaygu ay haddana macalinimo ahaan jaamacadda la foole usoo galeenna, imtixaan baa la qaadi jiray, macalimiinta dalka oo dhan laga qaadi jiray. Intii u sarreysay ayaa markaa jaamacadda soo gelaysay mar labaad. Haddana loodka iyagii wuxuu noqday dadkii giddigood way soo wada galeen, iyaga imtixaankii ugu wada sarreeyay. Haddana kadib la foola markaanu ka baxnay, anagu waxaan ku jiray dad tiro yar ah oo iyadoo la eegayo buundada GPA-da la yiraaho, afar oo ugu sarreysa haystay macalimiintaas lagu reebay kulliyadda si ay u noqdaan macalimiin asaasa. Waxaan kaloo qayb ka ahaa macalimiintii iskuul Bluesy lagu xereeyey eray bixintii Soomaaliga qortay. Runtii muddaan ku xareysnay 3 week inay ahayd baan u malaynaya iskuul Bluesy. Kadib meesha macalinka noqday ilaa iyo 82. Maxaa ku takhasustay markaa jaamacadda? Anigu waxaan gabay luqadda Ingiriisiga ah iyo education, waxbarashada. Ugu dambeyntii waxaan noqday madaxa waaxda luqadda Ingiriisiga ee kulliyadda waxbarashada la foole. Anigu qaybta jooga ayaa waxbarasho soo baxday kulliyadda waxbarashada la foole. Hadda waa sheeko dheer, marka waan soo koobayaa iyada lafteeda u baahan. Cala kulli xaal waxaanu aadnay kulliyadda jaamacadda la yiraaho UCLA, oo nin kaloo aad istaqaanaan iyo rag kale aan iskula Roble miyaa isugu tagteen? Faisal Roble isagoo si kale ku yimid oo iskii isu soo dabaray.
ayaa meesha ku kulanay yar kala fara badan markaa Cali Cabdiraxmaan baa shoogay Cali Cabdiraxmaan waa naga horreeyay wuxuu naga horreeyay actually kulliyadda diin buu ka ahaa markii aan kulliyadda waxbarashada la fuulay joognay markii aan dalka soo noqonay waxaan noqday jaamacaddeeda baan ku noqday 85 anigu waxaan ku soo takhasusay waxaan la yiraahdaa African Studies iyo gaar ahaan mid kale oo magister oo kulliyadda oo la yiraahdo Curriculum Development and the Study of Schooling oo ah horumarinta manhajka iyo horumarinta waxbarashada iskoolka. Marka markaan soo noqday kulliyaddiina waan imid, waxaa kaloo la ii dhiibay hay-addii la oran jiray guddiga qaranka ee UNESCO, Somali National Commission for UNESCO, halkaasoo 87 aan ku guuleysanay inaan UNESCO noqono, aan galno guddiga executive board-ka UNESCO, aniga iyo wasiir la dhihi jiray Cabdisalaam Sheekh Xuseen, weli waa nool yahay oo malayn jooga dalka Maraykanka. Markii u horreysay aan galay executive board-ka UNESCO, kadib markaan soo noqdayna, duruufo ka jiray dalka awgii oo runtii aniga shaqsi ahaan ii muuqday, yacni wasaaraddii aan ka shaqaynayay aan ku arkay dalkan inuusan sii socon karaynin, way calaamadihiisu way muuqdeen. Calaamadaha ugu weynaa waxay ahaayeen dowladnimadu marna burburka la sheego ayay burburtay. Laakiin waxaan ku tilmaami karaa marka la leeyahay mayd soconaya weeye qofka marka la leeyahay oo kale. Dowladnimada sidaas ahayd gudaha way ka qurantay runtii. Waxaa meel baa dhex jiifay, waad garanaysaa. Nidaamkii dowliga ahaa wuxuu noqday nidaam aan ummadda u dhexaynin. Yacni mudday waxaan soo socotay, laakiin waqtiga waa 87 almost gabagabadii waxbaba kama dhinnayn. Marka waxaan arkayay oo anigu goobjoog ka ahaa, aniga laftayda oo laygu qabsaday, yacni in aan sharcigii nidaamkii dowliga ahaa ilaaliyo oo rag madaxda wasiir ka mid ah wasaaradda tacliinta sare, wasiirkii uu ka mid ahaa, xogeyaha joogtada uu ka mid ahaa, hiiraan amarka sidaa u fulay oo aan anigu sidaa nidaamka dowliga ama aha. Markii dambena ay noqotay, haddii amarka iyaga aada fulinaynin, haddee waanu kaala wareegnay hawshii. Xaqiiqda sidaasay u dhacday, anaan doonayn inaan sii gudagalo. Taana waxay kaliftay inaan isaga tago dalka runtii oo dibadda iska maro. Marka wixii ka dambeeyey hay-adaha UN-ta ayaan u shaqaynayaa. Anu markii horey Australian aaday, Australia anoo jooga ayaa waxaan helay shaqo la xiriirta UN-ta oo Norway ah. Baasaboor baan watay Soomaali ah, waxaa inaan xuso aan rabaa 1991 laga soo bilaabo, weligay meel la iskama dhiibin anigu. Waxaan ka soo shaqeeyay 4 qaaradood, waxaan ka soo shaqeeyay dalka Norway oo aan nin muddo ah joogay. Way ii furnayd inaan qaato muwaadinnimada Norway, ma yeelin degitaan la xiriira shaqada ayaan ka haystay. Pakistan baan ka shaqeeyay, Afghanistan baan ku bilaabay shaqada kale, Pakistan baa ku xigtay oo 5 sano ka shaqeynayay, Bangladesh baa ku xigtay, Nigeria oo dal ballaaran ayaan ka shaqeynayay 4 sanadood, iyo bar markii dambena meesha aniga adigu ku kulanay oo ahayd Nairobi ayaan ka shaqeynayay. Marka UNESCO-du waxay ka tirsan tahay waxaan la yiraahdo UN system-ka, marka waa ku dhawaad 22 hay-adood oo kala duwan. Marka meelaha qaarkood marka aan joognay, matalan Nigeria oo kale, Pakistan oo kale, anigu waxaan ahaa xiriiriyaha programka ee UN Joint Program la yiraahdo, oo markaa u xilsaaran degaamo gaar ah inta UN-ta dalku ay kala qeybisay meelo gaar ah. Marka systemka UN-tana wuu ku wada jiray ilaa nidaamkan UN reformka lagu sameynayo uu soo baxay waqtiyadaas, ilaa markii ugu dambeeyay Nairobi laga bedelay dalka Jarmalka, oo iyadu lafteeda shaqo iga qabsatay. Waayo baasaboorkii Soomaaliga aabaan watay iyo kii UN-ka safiirkii Jarmalka, runtii markaan u geeyay arrintii aan erayoon u sheegtay, wuxuu igu yiri, adeerow, waxaad Germany ka doonayso
أنا ما جرن وح أديك أتكخبان أديك ننكم باسبور كسومالي أوطة وح أتجرمني كخبان وقحوتين دتكو إيت المامة وليه ما علم والبدت كصفقة كتيرة وادت قحوتين ما جرمل كورة هذينا يا عمل لسو إسبونسر جري ريرو هذا مرك ما فهم يفيزي مرك ويديه إلا أي نقطة إن هذا يو أنتو وزارة الرماد دي بده جرمل كله شو أمر لغصوصية ماشي أنا ومرك رسلنز كارك أن كجو جرمني وحاس صحيحي chief protocol ku wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka marka laakiin markii dambaan u sharaxay institute-kan oo socdo waayo waxaan u socday institute waxbarashada aad muhiim ugu ah oo la yiraahdo UNESCO Institute for Lifelong Learning baa la yiraahdo wuxuu ku yaalaa magaalada Hamburg la yiraahdo ee Jarmalka oo waa institute-ka u qaabilsan arrimaha horumarinta أخرس لعنتي قرش لعنتي literacy يروح عن هذا فكرة أن عصبة life long learning اللي يراه أوه ندم وحبرشة أوه وحبرشة إن أنا يجوك سنين قفوا أنتوا النول هاي بأي سعنة يسوع ماركت مركا إلى لو كنا يتدبي يتبانكي وحن كشقيين إذا الكجر ملك لو يكون يتدبي ثم دي دادي وحن قاري الغوري تارجروه أي مركو حي كدم بيسي من حرانها ماشي دون إسكمرة مركا معلم بان كوب الله بي حدنا الرنتي وحكلين أم سنة وحاوي إني معلم ماذا وتهاي مهرذها جرا مهرذها وشرف تبدن وكريم سن مر والبنا كور قدال هريرها هريبة إيكاجرت رنتي أقون يندفرد رنتي نوان وان وان ومهارة شرف لوي إنك صدقت كبدن كيسو أنا فهم سنة